السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. سودو محمد بارود حسين. ما شاء الله. أب رعوف حسن هاي. ما شاء الله. إن أنا وصل بقطو حفيز كشركة بيلا هومس ليميتد. بيلا هومس ليميتد. وشركة اسمها جوريها عصرية نيروبي كينيا حافظة باكلانس. ما شاء الله. أب رعوف حسن هاي. ما شاء الله. فحبيت هنا أركو. أدي أدي. بيلا هذا. iyo adeega wanaagsan ee shirkadda Bile Homes Limited ma sha Allah waa shirkad runtii ay ku qanceen dadka guriyaha ka gartay kuwa dalabka u keensaday waa shirkadda ugu dhismaha wanaagsan shirkadan wax dhisay ee gudaha dalka Kenya qasatan magaalada Nairobi runtii waa shirkad loo fikiray lagana fikiray wax badan oo aad ka ogaan doontaa hadaba janiska ama fursadaha kooban ee guriyaha iyo qolalka iyo qaybaha kala duwan ee iibka ah ka faa'iideeso ما شو ده مسير دالي ما مسير دالي مش مطفول واسك الحمد لله روك يعني هذا رود هذا عمو فرح سنة هنا ده ما شاء الله وصل بقته كمبني جينا بيلو هومس ليميتد وشركة ده اسمها جوريها عصر حافظة باكلانس نيروبي كسر وادا كسر وادا ولا ده حنجو نحفز كذا وكويا لو جوري لو يقانو فالي فيو ستيبك درايف wa meelan ka dheereen limuru road wadada qiimato town ila isli ma sha Allah waa guri guri waa ka design kii halkana uu yeelay arki doonta raguha galan insha Allah taala waxaad arki doonta xafiiska iyo qabku u shaqeynayo iyo shaqaalaha xafiiska waad la kulmi doonta oo raisin waad la yeelan doonta bilahi raado ma sha Allah marka aad u faraxsanahay inaan soo booqato oo uli wax xafiiskeena ila saykar waad tagi doonaa insha Allah dowada shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Bile Homes Limited Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Umar Maxamuud Ruxul waxaan ahay operation manager ee shirkadda dhismaha Bile Homes Bile Homes waa shirkad dhisma casriga ka dhisto magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Parklands waa shirkad sida magacaada ka dhahan kartaan Bile waa in ay bisho dhismaha xaafadaha ka socda ee Nairobi shirkada badan baa dhisa tan laakiin waa mid loogu talagalay in ay bisho hagaajiso agaasinto si fiican u nidaamiso dhismooyinka ka socda magaalada kuwaas oo baahi badan aan u aragnay inay qabaan dadka ku dhaqan Nairobi gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay macaamiisha ku soo dhawaada shirkadda Bile Homes Limited si aad kaga aqbtirto baahida guriyeed aad u baahan tihiin Soomaalidu waxay tiri ama guri ama aqoon gado ama ugu gado marka dadka gacanta ku haya waa dad mas'uuliyiin ah in badan hore oo soo shaqeeyay hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa samafalkaba wax badan oo aaminada ku kulsoonaasha ah iyo waxaad kala kulmi doontaan shaqo ma aragtay heerkeedu sareeya marka waxaan leeyahay dhamaan macaamiisha danaynaysa in guri ay ka sameystaan Nairobi guriya raasimaal ah guriya ay reerahooda ku nistaan oo laga dhiso meel aan saxmad lahayn iyo buuq dhisashadan ku haboon hadii aad danaynaysid fadlan ku soo dhawaaw Bile Homes Limited bulshadeena wanaagsan rabbi u barakeeyay marabta nolol buuxda nolosheena bidaantay halka ay ku bixayso aan tilmaamo barteeda Bile Homes Limited noogu imo Bile Homes barari yoruntii waa nolol buuxda waa barwaaqo adduun waa bishaariyo khayre barta aad ka helayso Parkland weeye dhexdeeda baydku waa sharaftaado awlaadu bilayaayo marwada ku bulaali nolosha baxayse bulshaday hamoganina Bile Homes imo oo noloshaada badbaadi hantidaada badbaadi Bile waa mahurane bulshaday ku xirnaada ma xadaad ku badbaadiyo bayt alla ku dhaxyaale aqoontood baranaysiyo boqolaal iskuul baad buqcadaada ka heshaaye mustaqbalkaada badbaadso
Billy Homes Limited noogu imow. Billy Homes waa halbeegariyadooda mustaqbalka. Macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa halkan waa goobtii ama site-kii ama meeshii loogu talagalay dhismaha casriga in ay ka fuliso shirkadda Billy Homes. Waa meel ballaaran, jawigeeda degan yahay, wax badan oo tasiilaad ay leedahay, waxyaabaha luqadda Ingiriiska lagu dhaho social amenities badan bay leedahay. Marka waxaan leenahay macaamiisha ku soo dhawaadaan dad aamin ah, la isku hallayn karo ayaa gacanta ku haya. Intaa waxaa dheer, sharciyada ayaa waddankan u degan lahaanshaha dhulka. Dhammaan sharciyadaas hay'adaha quseyso sida NCA, Minister of Lands iyo kuwa la mid ah, waxa quseeyo oo waraaq oo sharci oo nidaam laga rabay, dhulkan waa lagu saleeyey. Ur sharciyaysan, la hubin karo, cidda doonayso inay hubiso iska hubin karto, dad aamin ay gacanta ku hayaan, rajaynayo inay ka soo baxaan dhisme aad u qurux badan. Marka waxaan leenahay macaamiisha, si sharaf leh ku soo dhawaada, biidillaahi bari kariim waad ku maaragtay qanci doontaan. Waxa meeshan waxaad lacagtiina aad gashataan. Soomaalida waxay tiri, waxaad hubto gado, waxaad ku qancdo aad heshidi. Marka fadlan, waxaan idin leenahay soo dhawaada, wixii faahfaahinna xafiiska nagula imaan karaa, telefoonadeena hoos ku qoran ayaa lagala soo xiriiri karaa. Wixii cidda su'aalo gaar ah rabto inayna weydiiso, waa si maaragtay hufan ayaan uga jawaabi doonaa, waana ka qancin doonaa biidillaahi baari. Marka waxaan leeyahay macaamiisha, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba gacmo furan ku soo dhawaada. Billy Homes Limited, waa idin soo dhaweyneysaa.